السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ميلون ويكو سلاميه سوماليوين سندوين اسلامركا اسنا غارا هان وين سلامي ويبواها ومدها كابتر سداس اما كو جيدو كو فرقل بي رنتي جيك وي فضاها ان انتم ميلون انو كو مهد نغو ارورك الاراو سومالي اميركانيس ارورك اه ارور او كو جيرو ودنك اميركا اه سوماليات ارورك او ان شهادة اما سرتيفيكات قدون سيين سحوفي قوين أما وريها لينقر داو فهد محمد أبو بكر أو كما قدير أبو أشرو رنتي ويبواها إن وين أقوان سيدينها وريها سندك لامدكم إلا باتنك وريها أو لين أقوان سيدين لامدكم إلا باتنك سببتي أو كسيين ويبواها وري وين قديه أو إيد إيد هانتبيو ورارك حقوقالك ee Soomaali ku dhiyo am kal Koonfur Galbeed ku dhiyo runtii wari oo sidaas oo kale ee hantabiyo wararka oo xugta rasmiga ee ku jirta wadanka Soomaaliya wari oo salimid ee majro maadaama marka wariyahaasi uu samaysay shahaadadaas ee wayba lana wayba waha ee usuuna wayba waha walbadan qobti wariye wayba sida oo dadkaasi toosa shahaadada keen gudoonsiin oo unka mahadnagaan oo adeenka unka keen kama mahadnagaan wariyaha oo Fahad Maxamed Abuukar wararka u soo helaw oo u soo hatabiyaw oo in sheegada oo ED waliba secretive in eh oo in sheegada xataa way qaadayaan ee televisionada caalamka oo dhan xataa ka hirin ee way ka hirina sida midan VOA oo kal warar oo leen heli korna ee yaa way ku helayaan way bo Abu Asharow BBC da ka hirin VOA iyo een wariyalka kale oo iyo saxafiyiinta ama kanaalada kale ama kale televisionada kale ee Soomaaliya dhan Abu Asharow ka hirin warar oo meelin deer korn ama meelin ku sheeno kor oo gudaha Soomaaliya meel oo ka qartar sanalkaas warar ku sheene walan ajeeb ah masha Allah oo soo noqon hambaliyeeye way kala laha way bo Soomaali America soo bo ka deesishii mudumtiin ee way si lana way bo jazakumullahu khair ee way jeelna way buu Soomaali runtii way leeyahay ka saayana meel raas lanka hadii soo wal fayl soo bi am kal wal fayl soo qabado haatoy ama mahadsanta oo in sheegada in af kale ee ka saayan laakiin caalamku walaal ka shar hore way buu walaal lanka wal baraatik ee la siiye award la siiye ee meelal ka magacaabe shahaado la siiye marka runtii way buu wal ka deesashay mudan waaye way jeelna way buu reer Koonfur Galbeed ama Soomaali wiin oo kale oo dhagna iyo ka deesadan ururkun oo gudoonsii shahaadada shahaada sharafta wariye sare Fahad Maxamed Abu Bakar all in garada Somali Americans organization oo ka dhisan wadanka America en runtii way buu en ogaantay Fahad Maxamed Abu Bakar ayo Fahad Maxamed Abu Bakar oo way iskoradaan muddo kooban toban sano ee meelo wadan oo meelon iskala noolno wadanka iskala noolno waan way buu aha in sheegad meel ay raay u seen waan ADN waan wada shaqeyn waan safeel in gorode Fahad Maxamed Abu Bakar way buu aha ee way ka dhaladay way buu magaalada Baydhabo way ka koray magaalada Baydhabo walbarashoodis guud ahaan way buu aha ilaa iyo heer sar way ba ku deeray way buu aha ee walaalka baraday gobolka ee gobolada Koonfur Galbeed walaalka baradi seminaaro badan ah way ku qaadaday way buu wadanka gudashayna ka qaadaday dividend way buu walbarashika suubi midalan in walbarashoodis seminaaradis oo way ka dhameystiray way wadanka Talyaaniga iyo wadankum Switzerland saas dartay way buu halan oo in sheegada dhowr iyo toban sano ka shaqeeyay saxaafad waaye ee dal iyo dibadda ka shaqeeyay waaye way leeyahay way buu website far badan oo waliba BAIDOANEWS website kale raa usul leh oo ee website-di uu ku horay oo Soomaaliya am kal Koonfur Galbeed leen suubi way kala way buu halan kaas galanta ka haya oo milkiilishin iyo way buu hata AMAANDHOOREY hata .com hata way buu usul milkiile usul galanta ka haya ee iyo ee meel raayus website kale iyo isim ogtin way buu intaas oo YouTube social media way buu lan active ka waaye lan oo way buu ha markii soo hal kanaal oo soo bi abonnent oo soo qaadada way hal bil shaleediye 84,000 oo abonnent lan ki qaadada way marka weergaas marka Abu Asharow way buu ha lan oo saa saxaafad waaye arganka eh yaraantis iyo way ba macnaa daadis iyo way ba asl ek way buu ha iyo saxaafad iyo khibradiisa asl ek macnaha ween la jeeda way buu aha dad way jiray ugu soddon sano jiraan saxaafadda bilaabay lama sano saxaafadda ka jiraan oo ka iraan way baas waxa fiican laakiin way buu lan kun geekus dalada ilaa hadduu aqmalaysa inuu saxafiyaa aqmalaysa
ما شاء الله إلهي خير هسي ويبوا أبو أشر ويبوا أنت أسا هدي أنا كبي ويبوا أقانت جود أن الله أبو أشر أنت أسوايا تيتك الويبا عنك إيه ويبوا لم أو ويبوا أموديس جيل واي دت شيء جيل واي مرتيزيس جيل واي أو إن شجعت أصون إيدين جيل واي مركا أبو أشر ويلها ويبوا رنتي ومتيستي أمكال متيستي شهادة داس إيوال كوبادن بلهايتي إيدي إيدا كينك مهديه وان ان مهد سنت داد كي كسي وكين غرو ديان أول غرو تكون غدين إيدي إيدا أمكال سنين وي جيلنا وي بوا هير كوفر غالبيت أمكال أمدين إن يوك ديس دان أوروركا سومالي أميركانس أورغنازيشن إن يوك ديس دان إيدا جيل دلهاي تاس مركين ميل ان انكو بها ويبا انكو ايكولكم ويبا واها ان ولا انك حيس بدن اي تضباتكم ويهاي تهي ayaaro oo kubada cagta ee gobole amkal maamul goboleedyada iyo gobolka banaadira walaanka xiis badanay usbuucun hayti runtii way buuha ayaaryanada ku jeedan way buu koonfur galbeed am xidigaha kubada cagta ee koonfur galbeed runtii way laha hambaliyo runtii way ba laha way buuha gool ed amaha tintin omodin way ba tosteena way buuha in sheeg ada way muujideenaha hatta an horseedana way buuha umuddo oo shelfers night intii isagoo in iska sheentan oo midaytan oo halku weelan taas weelu ku argay way buuxayaro intii isin dheelaseen isin oo tartanku isin ka jirteen guulo oo in sheegad la taabad karo isin muujideen eed iyada isin amaad something way buu reer koonfur galbeed way argaasana way buu in eeyin dad oo eed intir badan oo isjeel laakin way argaasa way buu siyaasiyiinta ya kisto shashal qaybadi wala iyo teltel inaga den taas way mahine tul waaye koni stadium meel fadhiyo la way tiite kale way argaasa xamar 75 boqolkiiba dadka diga way buu digi limirfli in iyo eeyin saasa ku kasaaso waan uu kin muujiyaa way buu ayaaro man goronka markii san fiiridan way buu kala bar soomaalida oo dhan way buu barko way hayn in sheed rek koofur galbeed hayn taas macnaheysa way buu muqdisho eeda aan degan xuquuqna kalana insha Allah way buu xuquuqdan oo maamulka oo hata liin soo biyo gobolka banaadir way jeelna way buu mustaqbalka in uu wal ku helno walna noosi maadaama uu in dadka anka badan oo in sheed aan shartul ka qaado dad tiradiyo intaas roogtan waxa way maarnay in ka nool runti way buu taageerayaasha meel kasta iyo roogan عالم كله روغان يقدال روغان يمقدش له روغان ويبا لها ما شاء الله ويبا سين هان شاب دوات دمانتين وي موجودين ولا لمي موجودين غرب سرونتين ولا لوغين ويبا الأحرية ولا لكا هدي أصدبك كجور غارو شيئا لك رفضة رونتي ويبا ها ان عيار تويد يون ويبا ها ديدا لها يان تاغير ياشن ويبا ها رونتي ويبا ها ان غرب سرومين ولا لشو وان ساسال سين كفضة سياسيين تنوا ان يوك دي سدان ciyaartoyda xidiga kubada cagta koonfur galbeed iyo kadii sidan waaye sababtu way buu ciyaartoydu 22 ah iyo tababaryaalkan aan mahadnaqe way tuseen umada way buu in sheegad iska hirnaanga tuseen isjeelanga tuseen marka siyaasiyiinta iyo way buusada oo way jeela way buu ciyaartoydas oo kale yon in iyo nagadan team iska nagadan leedo ikooti am leedo sagaal iyo wali fadaan haadena han hadii roogan lehaadan iyo han kooy doonanba hadii oo iska hirmaan way buu caalamka koonfur galbeed way buu hayoon iskiirmaan yoon iskiirmaaya markoo way seen rajay way buu siyaasiyiinta isina in sida oo ciyaartooda in iskiirinta oo kale tababarayaal shan iskiirin oo kale isin ee gudoonkin in isin iskiirnaatan iyo eed aan jeerada lahayn tan kale way buu anaka gabagaba way buu fursad aan ku faa'iideysado way buu way la dardaar ma lahayn way buu lanko walaalkayna ah oo la eraw abd aziz lafta gareen abd aziz way buu aha lanko walaal ee at digil ee mirfli at reewnga at qof kasta soo sheego in adin sidaad ogtaba way la ehray markaas way ba kursi dhig leeya ka fadhiid ama kaliya ka fadheeti taaso macnaheysa ee way buu walaalka in laakin afduubay lihiri dad oo ad ka koojidan oo walaalnyoga ee way buu ama mas'uuliyiin hata in la dildili marka way ogaadayse way buu aha runtii way buu qofka bil aadmiga qalad gale qalad soo biye qalad magal way buu aha ilaahi waaye an way buu kin nastaxiyele niyo way buu kursigan dhig aad ka fadhiid way buu sidii aad in isku dhiga lahaytay kursiga nadiif aadan ku weel dhig lahaytay en dadku walaalnyoga sidii helisii lahaytay way buu dadka bil aadmiga oo aad dembiga darta linku gali am kala linku gali sidii aad afis aad ku weydiisay lahaytay oo mudum oo shal uqdodowtay oo shal roortay way buu sidii aad in isku sheen lahaytay niyo way buu marka nastaxdaas ka siye dhigas in aad isku dhigto walaal mag elki lahay in aad biido oo mudi in aad afis weydiisato ilaa way buu way leey roorahay way buu adduunyada kaleena way buu development walaal raafadayt in ay soo bid
adiin way ba macnaha hadal mudan bir ee liki xamadahay liki leey way ba unugto ha macnaha qof toob gibir eh oo todoba bilood oo xaamile eh in waxa way ma arnay lihiri station kale je evani at walaas oo kale dad abweening in la qobaday lihiri evani at taso kale dad badan ma liki hir hirin marka hadii aad ogtina waa ogta way buu aanay way ba dadkaas asku dhid dad umadoon way buu maga fayl ka dhaxweelay hadii aad way buu aha oo la isticmaalahay magaaga oo dad qabiilka ee isticmaalahay oo geekay boo walaalkayno kursiga uu ninka fadhiye walaalkay way asrul jahiliga la ku tabi oo kal walaalkayno inta ninka fadhiye walaal fadaano bulidka way buu sidii geed babu askartiis hatto bulid dadka han rafaadiyay oo kal rafaadiyayan dadka askarta am kal dadka aday way buu ku jeedo dadku adii wal amrin ee way buu aniyo ku warhay wadanka oo dhan dadka dambiga lagu galaw in ku warhay jidateedun hirna adii baal shoogta umudun way ba mark aan shorti link ku qaadahay in way buu ogtay aan shortas meelika director no makasan ee tt kala way buu gabagabada way ka gabgabey dad way jiraan geerad oo in sheeg ad oo siyaasin erer koonfur galbeed oo fadaayeen ee doorashada 2022 inyo ku doowaan fadaayeen ya way leki eeday way buu in ad isursuruntay hoteelka telefoon la handiray oo ad erti way buu dadkaasay tog email shirka qabanay horta way kin sheegay way buu geerna sharif xasan oo waxa way beedhows oo la fadaa way buu in wal link organized gareeyo fadaa oo in ka link wal link soo bii la fadaa way buu dhibaato in jct la lahay hadin dadku xamar rooga dhibaato in jct wani oo sawal ko in geerad way buu lama beer ko hor le way buu hoobin meel shirka qabsadeen oo dadku mucaarad leh raw shirayaan waan way buu mucaaradahay waan shirshan dhamaashadeen dadku adoo ko jeedan ad maakin jeedana way buu dan oo digil iyo mirifle oo adii baad ka anfac doonto owlaadan anfac doonto iyo fadaayn way buu masiirka umadun koonfur galbeed sidii umadun kale oo soomaalida sida oo 2022 ikood iyo anka diyaar garoobahayaan la yoon shirlku ku doho waa u lay fadaayn iyo meel ka qabsadaan way buu arqaladayti dhibaato in jaysati geerand way buu saas si ku doro ma weeli ne way buu walaaga seeto way buu runtii taariikhda way buu wal tirtir maasma ee magac xumo way buu tahay horkay film walaagi haddii ku dambay way baan iyo magaaga soobsay umudala dareer cadaalad sheeng way buu dadku aad hir hirti oo macna durada liin hir hirin way buu xabsiyada seew oo mad way buu hawada dhig hawada dhig hal amar oo aad biid hal hadhiyo dadka ka jira meelo way buu aha hal hadhiyo ka filan geerada ay tway buu Puntland dadka xabsiyada ka jira kulli shaqal hadhiyo marka een way baa si sheegay way buu marka een way umalay doogi oo dhamaaday doom leedahay laakiin walaal aan erfadi kulli oo dhamaadan muhiimadda way haytay way buu abaa sharow iyo ururkan oo Soomaali ee Americans organization kun in aan amaadnago taas ay jeelay fursad kalku ku faa'iideysidi runtii way jeelay way buu lankiin wal tarke ee way buu in isin qiimeeytan in shahaado isin siidan in iso award siidan marka soo way buu dhirigelin leen halo oo unagan wariyalkii dadka aan ka faylaho am kala umuddo way buu aha in sheegada in iyadoo qof kasta way buu aha lafada way buu aha umuddo aad argaas way in la hormariyo lay lafadahay marka weel ka tartamahay caalamka isan argaay tan way buu war kasta war ka tartamay dadka markii dhir galiyo marka way buu aha yoon hor si dareerayaan marka insha Allah intii sidaasi iyo intii dhigan sida doontaan reer koofur galbeed way seen lahaa way buu aha ayartuudin way lahaa guul sanadkan dhamaadeen kulli buu 2022 way buu aha shartii waa bunno moti ilaano moti kan hadar yaron way rajay digil imirfle hormar e barwaaqi rajay wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.